السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعيقا ومهد MCC يوتيوب كا لإيبنا يي أو أي ناذيين دردر ميديا جروب ساحبك حاسطوب يوتيوب كو ناذيي واسح ساقاشان إلا وكن أو سبسكراب أيا كدر تواني إيب سوشيقا واسح مركا هدياد حمر جوكتي فضلا لحرير حاسطوب هدياد قربها جوكتي ناني لسو حرير يوتيوب كان إيبنا ينو أما أنا أهان أن إيبنا يو een booqashadiisa ama subscribe-kiisa waa kana halkaan ka arag shaashada sidoo kale lacagaha oo shaqeeyay 2017 ayaa la aasaasay lacagaha oo shaqeeyay halkaan ka fiiri ama shaashada sidoo kale hadii aad joogtid xamar xasatoob lambarkiisa shaashada ka fiirso hadii aad qurbaha joogtid qurbihi dadkii shaqalaan ayaa ku soo dhacday guriga jooga ayaa leeri si aad isku madadaalisan oo yaani aad YouTube lacag ugu sameeyaan fadlan qurbaha hada joogtid lambarkiga waa kana shaashada WhatsApp igala soo xiriir sidoo kale waxaan hayaa YouTube kala 10,000 subscribe ku jirto asna iib ah lacagaha shaqeeyayna shaashadan ayaan kugu soo qorayaa laakiin asiga waxa la yiri reply waa inaa sameeysa oo mar ayaa qarad lagu qabtay xayisiinta laga xirtay marka May 20-keeda ayaa la yiri soo dalbo marka asigana waa iib dabcan waxaan iibineyno waa company ma ahan wax caadi ah hada YouTube ka 9,200 ku jirto dabcan hada iibsatid bilka bacdi 100,000 ayaa buuxineysa lacagaha shaqeeyna halkaan ayaad ku arkaysaa ama shaashadan kugu soo qoray lacag yar ma ah run ahaantii lacagtu oo shaqeeyay marka YouTube kale ayaan leenahay anaga ani yar kala saaxiibkay YouTube kale noo shaqeeyay ma sha Allah marka kaas ayaan iibineyna hadii aad qurbaha joogtid oo guriga ku caajistid fadlan YouTube lacag ka shaqeeyso hadda qurbaha joogtid lambarkayga shaashada ku qoran igala soo xiriir hadii aad Soomaali joogtidna Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Top ayaa hore u naadiyay waa mahadsantiin salaamu calaykum Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Top ayaa hore u naadiyay waa mahadsantiin salaamu calaykum Oh.
Thank you.